بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك استوت توكتان وركني تلفزيون كون غاي مانا يستديها ارتي انا حرنتي ستاي وطن كسويدن هل قضب ايا نقص قضانا وركنا عاو حكمه داير احمد فرح افيانكي معارض كاي اس ان انا قدوميا حزب ام ار دي او حريتي سيمانت لو سوعليي يحل دبانا كاترسن اي اس ان او ما تا حريتودي لو سوعليي غولها عدالته اي كامر قاطه تلسك جيلي intaas waxa ay qodobadii warka ugu door karoona haatan la isagii oo golaha cadaaladda ka fog ee ka amar qaada taliska geela ayaa maanta xurriyadda u soo celisay Daar Axmed Faarax Afayanka mucaaradka ESN ahna gudoomiyaha xisbiga MRD oo gacanti ka gardarnayd ay garwaaqsatay inay ka gadaran tahay waa taliska geela daahir oo xurriyadiisii loo soo celiyay ayaa maanta isaga oo waliba ay weelinayaan xildhibaano ka tirsan xisbiga ESN ee dalka Djibouti. Sakariye Cabdullaahi Qareenka oo door muhiim ah ka ciyaaray hawsha iyo dadaalka difaaca Daahir Axmed Faarax ayaa telefoonkii gacanta laga qaaday kadib markii la siidayay masuuliyiintii maanta galinkii dambe saacadda markii ay tahay 7:00 habeenimo loo soo celiyay. دمان فالو كسابسان واربحين كسابسان سيدايس دا داير احمد فارح وحا مغالا دا بريكسيال نوغا صدر او نو صدر يارياي وريها نياسين ريراش او كسوغان عاصمة دا بريكسيال محكمة دا جبوتي ايا مانتا سير رسمي اه او سيدايسي اقار كمي دا سياسين تي معارض كا يحلبانا دي دالد دا يو اس ان مسؤولين تمانتا حرية دي لوسو عليين وحا اي كليهين مدان داير احمد فارح oo loo yaqaan Daahir Daaf oo ah gudoomiyaha ururka MRD da ahna afayeenka dalada mucaaradka ESN meedane Abdullah Okiye Dirir Saciid Ciye Hidiris Muuse Xuseen Abdi Ali Maxamed Aras iyo 7 qof oo kale waana talaabo geesinimo leh oo xaakimadu ay ku dhaqaaqeen kuna muujiyeen cadaala darida taliska geele saaka waxa maxkamadda hortugnaa dadweyne aad u badan oo si buuxda u taageeray masuuliyiinta iyo waliba xildhibaanada dalada USN waxana ay ku dhawaaqayeen dadweynaha halkaas isugu hor imiday hal la siitaayo masuuliyiinta siyaasadeed ee dalada USN xildhibaanada iyo waliba culimada oo diinka hadhaco taliska geele talaabadan xurriyadda lagu soo celiyay mas'uuliyiintaasi ayaa ah mid dadweynaha reer Djibouti si weyn u soo dhaweynayeen una sugayeen sida laga dheehan karo sawirada ku xaq waramaya markii mas'uuliyiintaasi ay ka soo baxeen jeelka dhexe ee Gabod kadibna mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada dalada USN waxa kale si weyn lagu soo dhaweeyay rugta xafiiska dalada mucaaradka USN ee caasimadda Djibouti soo dhaweyntina waxa u dhacday sida tan Yeah!
siyaasadeed iyo xildhibaanada dalada USN ayaa amrihii ka dhashay dadaalka dadweynaha reer Jabuuti ee ku saleysan bannaanbaxyada nabadeed ee ka socda gudaha iyo dibaddaba iyo waliba dadaalka lama huraanka ee qaran Zakariya Cabdullaahi oo si geesinimo leh ay ku dheehan tahay u difaacaya madaxda iyo culimada dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo taliska geele si sharciga iyo cadaaladda ka fog oo xira jeelka dhexe ee gabood allama hadii madaxdi siyaasadeed iyo xildhibaanadii dalada USN maanta xurriyadii loo soo celiyay dadweynaha reer Jabuutina waxa si wanaag u sugayaan in go'do insha Allah haddii eeb idmo xurriyadda loo soo celiyo culama u diinka sharafta badan ulama u diinkaasi oo kala ah Sheikh Cabdiraxmaan Suleyman al-Bashir Sheikh Diire Meydan iyo Sheikh Cabdiraxmaan Barxad Good oo la sheegayo in caafimaadkiisu aad u darnaa waxaan eebo uga baryeynaa in Sheikh Cabdiraxmaan Barxad Good eebo caafimaad ballaaran ku siiyo si degdeg ah isaga iyo culimada kalaba xurriyadoodi loo soo celiyo dadweynaha reer Jabuuti ayaa maanta hambalyo u diray madaxda siyaasadeed iyo xildhibaanada xurriyadda loo soo celiyay waxana ay sheegeen in ay garab taagayaan oo ay garab joogsanayaan halganka ay ugu jiraan xurriyad dowlad madax bannaan in la helo taliska geelana waxa dadweynuhu ay farin u dirayaan in dalka dadweynuhu ay leeyihiin oo go'aanka dadweynuhu ay iyagu gacantooda ay ku jirto sida laga warqabana taliska geele waxa baryahan dambe uu ku dhaqaaqay in uu abuuriyo mas'uuliyiinta dalada USN culimada dalka iyo shacabinaha reer Jabuuti oo iyagu baryahan dambe ku dhaqaaqay bannaanbaxyo nabdoon oo ay ka soo horjeedaan taliska geele Yasir Ilaash RTN Brussels daawadayaal intaasii waxay noogu dhan warkeeni television ku niga imanaya studiyaha RTN xaruntiisu tahay wadanka Sweden warka caa waxaan ila socodsiinayno Khadir Cabdi Suga waxaan igala qayb qaatay wariyeena caasimada Brussels ee wadanka Belgium ayaa si riraash warka wasaad ku maqleysan dhamaan reer Jabuuti maanta maalin ay farxad u soo hoyatay iyadoo xorriyadii loo soo celiyay geesigii halyeygii u halgamayay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda dalka Jabuuti lagu yaqaanay daal la'aan cabsi la'aan kuna noqday taliska geele cabsi iyo mid ay aad uga cabsoodaan marka ay maqlaan saddexda xaraf ee DAF tan iyo intan dib u kulmi doona dhamaantiinba waxaan iga tagayaa nabadgelyo.